waxooyo soomaaliyeed waxay ku nooshahay magaalada jowhar ee caasimadda maamulka hirshabeelle ku dhowaad waxay xanuunsan tahay hal sano buro ayaa caloosha kaga taalla maami hiba cawaale cigaal oo ifka hadda ka haysato hal gabar waxaana dhowaan ka geeriyooday wiilkeedii madiga ahaa waana 80 jir mana awoodo maaraynta nolosheeda iyo midda gabadhaba maadaama wiilkii qoyska u shaqayn jiray hore looga dilay xaalka nolosha ayaa ah mid aad ugu daran maadaama ayna wax cuni karin waxna cabi karin eeladaala dhacayso cudurka burowee caloosha kaga taallo maamihibo muslimiinta meel walbo ay joogaan ayay ka codsatay maamihibo inay caawiyaan isla markaana kala tacaalaan cudurkan burada ee caloosha kaga taallo ليبان عبد الله محمد ليبان لكيبان ستار تي في جوهر.